kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin baddaawadayaal kusoo dhawaada qodobo aynu ku falanqayn doonno xiisadda bariga dhexe gaar ahaana dagaalka Mareykanka iyo Iiraan muddooyinkanba u soo dhexeeyay iyo nabadeynta dowladda Pakistan ee isku dayeyso ayaan ku eegaynaa qodobkan. Donald Trump iyada oo dhinaca dowladda Pakistan ee wadada xaajoodida iyo waanwaanta ayaa dhan walbaba waxa uu mar walbaba ka soo saaraya waxyaabo feer soconaya heshiiskaasi isla markaasina u muuqan karo colaad iyo dagaal ka dhana Iiraan. Haddaba xaaladdu arrintan maxay uga sii dari kartaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan ku faaqideynaa si rasmi ah inta aynu ku guda jirno waraysigan. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku sugan gobolka Virginia isla markaasina isagu kamid ah wariyaashii hore ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da muddada aynu ka soo wada shaqeynay ayaa si rasmi ah qodobkan ila jeexjeexi doona. Bal Maxamed Bashiir soo dhawow ugu horreyntii Trump xiisado fara badan ayaa 24 saac ee ugu dambeysay ka muuqanaysa Mareykanka marka la eego sidii uu uga soo noqday arooska wiilkiisa inuu aado ay ahayd fasaxa waad ogta maalinta Isniinta fooda nagu soo haysa Memorial Day oo uu dhinaca kale Trump uusan qaadanin. Hadda oo daqiiqado ka hor la soo sheegayo in guddiga amniga qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka loo wada yeeray waxaasoo dhan markii la isku daro waxay ka hor imaanayaan saansaantii nabadeynta iyo wixii la rabay in lagu soo afjaro xiisadda Iiraan ayadoo Trump maantana calankii Mareykanka uu gabi ahaanba sawir aan tusi doono daawadayaasha uu gabi ahaanba ku daday qariirada ama maabka dalkaasi Iiraan. Sidee wax kula muuqdaan ugu horreyntii? runtii waxaad u malaysaa inaan fiirsanayno sahra TV laba screen leh oo kale mid uu dagaal ka socdo iyo mid nabad ka socoto sida wararka ka soo baxaya dhinaca dhexdhexaadiyaasha Pakistan ay sheegayaan nuqulkii ugu dambeeyay waxa la isla wada nuqulkii ugu dambeeyay wada xaajoodka ama heshiiska qabi qoraalka heshiiska labada dhinac ay gaarayaan dabcan oo labada dhinacba laga wargeliyay isla markaasina ay isku soo dhawaadeen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ninka la yiraahdo Marco Rubio oo India ku sugan ayaa sheegay in horumar la sameynayo ilaa hadda isla markaasina maalmaha maanta ayuu yiri berri ilaa maalmaha soo socda war wanaagsan oo soo bixi karo dhinaca kale afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in labada dhinac aad isugu soo dhawaadeen isla markaasina qodobo qaar wali la isku hayo arinta Hormuz oo kale oo sheegay in ku jirto wax laga wada hadlayo in Iiraan loo fasaxo dhaqaalaha ka xayiran cunaqabataynta la qaado laakiin arinta nuclearka dib loo dhigay sida uu yiri marka ayadoo wararkaasi ay soo baxayeen haddana waxa dhinac socda dhinaca kale wararkan yeelada xambaarsan dabcan haddii taariikhiyan aan dib u fiirino sahra bishii June sanadkii hore markii Israa'iil ay weerartay Iiraan labada dhinac waxa u socday Mareykanka iyo Iiraan wada hadal ayaa u socday iyadoo wada hadalkaasi meel fiican sida la soo warinayo oo marayo ayaa Israa'iil waxay weerartay Iiraan dabcan Israa'iilna iskama qaadi karto weerar baaxadaas leh iyadoo aan Greenland wax la yiraahdo amaba ogolaansho dhinaca aqalka cad ka helin markii dambana waad la socotaa Mareykanku waa ku biiray oo waati uu weeraray Iiraan haddana bishii Febraayo labada dhinacba wada hadaladii Geneva uga socday horumar wanaagsan ayaa laga soo sheegay waxa la islaha labada dhinac heshiis qarka u saaran yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Oman oo arintaas garwadeenka ahaana waxa uu sheegay in heshiiska Iiraan ay ogoleed uu kaga wanaagsan yahay Mareykanka kaga wanaagsan yahay kii Iiraan ay ogolaatay markii madaxweyne uu ahaa Barack Obama marka iyadoo taasi ay socoto ayaa haddana waxa dhacay weerarkii soo bilowday 28 bishii Febraayo marka hadda dad badan ayaa leh iyadoo hadda la isku soo dhawaanay labada dhinac ma dhici kartaa in haddana mar kale weerar noocaas yimaado marka saansaanta labada dhinacba madaxweyne Trump wuxuu caan ku yahay siyaasadda la yiraahdo ama aragtida siyaasadeed ee la yiraahdo madman theory oo uu aad u adeegsado oo ah inaan la helin positionka ama mowqifka rasmiga ah oo haysto ma dagaal ayuu doonayaa ma nabad ayuu doonayaa in lagu wareero ayuu dabcan aad xoog u saaraya waxaan u malaysaa in sidii uu xafiiska ugu soo laabtay oo siyaasaddaasi aad u adeegsanayo aan la saadaalin karin halka uu jiro subaxdan maanta wuxuu soo kaco iyo markii waagu bariyo waxa uu sameynayo aan cidna ka warqabin waxa ay tahay marka waa qayb kamid ah falsafadiisa uu kula dhaqmayo aqalka cad sanadkan waata iyadoo wada xaajoodida sidan ay ugu fadhiyaan Iiraan iyo sidoo kale dowladda Pakistan
iiraan laga furfuray marinbiyoodka hormos oo ay ogolaatay inay joojiso lacagaha qarashaadka ee maraakiibta ay ka qaadayso qaarkood ama toll feeska loogu magacdaray ayaa haddana isla maanta iyadoo la filaya Donald Trump inuu dhinaca kaleeto isu soo dhawaanshiyahaas ka faa'iideysan doono waxa uu soo geliyey bartiisa Truth Socialka sawirkan oo carab fara badan dhaliyey buuq fara badan dhaliyey una ekaan karo Iiraan waxaa la wareegaya dowladda Mareykanka oo kaleeto waayo calankii Mareykanka ayuu ku ekeeyey maabka bariga dhexe qariirada inta ay ka degan tahay Iiraan marka maxay ka dhigan tahay sidee warbaahinta arrintan u hadalhaysaa tani waa iska falaad sahro waxaad la socotaa Venezuela oo kale dhowr mar inuu yiri gobolka konton iyo koowaad ee Mareykanka ay noqonaysaa Canada oo kale inuu yiri meesha muxuu ah Denmark qayb kamid ah oo kale Greenland inuu dhowr mar sheegtay marka waa iska waxyaabaha uu markuu soo kaco dabcan wuxuu jecel yahay waa nin TV star ayuu ahaan jiray ka hor intuusan siyaasadda gelin marka hadalhaynta dhinaca telefishinada ayuu aad ugu raaxaysaa Trump oo ma ahan siyaasi dabcan siyaasiyiintu waa la yaqaanaa sida ay u dhaqmaan iyo inay jecel yihiin inay iska ilaaliyaan waxyaabaha xasarad abuurka ah markase waxaa u malaysaa inay ugu baxaysaba marka uu waxyaabahan oo kale uu sameeyo dabcan arrintan laakiin waxay abuurtay sida Vali Nasr ninka la yiraahdo tweet uu soo qoray ninkaas oo ah nin Amerikaan ah oo Iiraani ah oo jaamacadda Johns Hopkins macallin maadada siyaasadda ka dhiga ah waxa uu sheegay in tani ay muujinayso inay midayn doonto dadka reer Iiraan oo ay dalkooda ay dabcan u midoobi doonaan sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen maadaama uu yiri tani inay dhaawacayso jiritaanka waddanka la yiraahdo Iiraan Trump oo dabcan duulaan ku ah waddankaasi dadka qaar waxa laga yaabaa inuu duulaan ku ahaa inay u arkayeen maamulka waddankaasi ka tirsan ama hogaamiya laakiin hadda markuu yiraahdo Iiraan oo dhan ayaan la wareegaya calankii Mareykanka uu dul saaray dabcan Iiraan waa ka facweyntahay Mareykanka iyo dalal badan oo adduunka ka jira oo waa dal kumanaan sano soo jira marka dadka Iiraaniyiintana aad ay ugu faanaan qiyamkaasi iyo soo jireen ilbaxnimadaasi soo jireenka ah hatta taageersana maamulka Iiraan hadda ka tariya ama wax ka soo horjeedaan waxay ka midaysan yihiin in dabcan ay ilbaxnimadaasi Iiraan qarniyada soo jirtay ay aad ugu faraxsan yihiin marka ninkan wuxuu leeyahay waxay dhaawacaysaa professorkan jaamacadda ka tirsan wuxuu leeyahay waxay dhaawacaysaa heshiiska hadda socda waxayna midayn doontaa Iiraan waxayna u muuqataa mid ka hortagaysa horumarka laga sameeyay wada hadalkii ugu dambeeyay iyo garwadanimadii Pakistan dhinaceeda ilaa hadda warkama aysan soo saaray arrintan Iiraan laakiin waxay sheegaysaa inay weli wado waanwaanti isla markaasina meel fiican ay u marayso inay aad isugu soo dhaweynayso waxaad u malaysaa inay aad xoog u geliyeen dhinaca Pakistan marka la eego aad inay xoog u geliyeen in waanwaantan ay wax ka soo baxaan oo taliyaha ciidamada Pakistan oo isagoo ah dabcan ninka hogaamiya sida aan rasmiga ahayn u hogaamiya Iiraan Aasim Munir waxa uu tagay dalkaasi Iiraan sida aad la socoto wuxuu la kulmay qaybaha kala duwan madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda taliyaasha ciidamada kacaanka waxaana uu sheegay in uu aad ula yaabay in uu la fajacay sida ila ku dhow ay Reuters u sheegeen in dabcan go'aanka iyo adkeysiga ciidamada kacaanka islaamiga Iiraan iyo mowqifyadooda sida ay ugu adag yihiin dhinaca wada xajuudka ku aadan oo tanaasulaad la'aan badan ay ka muujinayaan waxaan u malaysaa in dabcan ay isku arkaan inay weli ay haystaan awood dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan oo ah ninka wada xajuudkaas hogaaminaya ayaa sheegay in Iiraan muddadii koobneed ee xabajoojintu ay jirtay dib ay u dhistay dhammaan awoodeedii military kaga baaba'day amaba ay kaga yaraatay adeegsigii dabcan hub badan ay adeegsatay intii ka yaraatay inay dib u soo ceshatay haatan ay awood buuxda u leedahay inay si rasmi ah isku difaacdo waayahay waxaa jirto sida shalaytaba maaragtay warbaahinta Mareykanku ay warinaysay muuqaalkaasi haatanba ku muuqda adigii daawadayaasha waa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo intuu ka ambabaxay aqalka cad ee dalka Mareykanka haddana si degdeg ah dib ugu soo noqday oo safarkiisa soo koobay oo soo baajiyay sababa aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo cayimin waxa kale oo uu ka baaqday safar muhiim u ahaa oo ahaa wiilkiisa dhan oo guursanaya waxaa jirta maanta sidoo kaleeto in national security-ga ama amniga qaranka ragga qaabilsan oo madaxweyne ku-xigeenka uu ku jiro JD Vance in dhammaantoodba la isugu yeeray oo shir degdega ay leeyihiin warbaahinta qaar baa waxa ay shaki gelinaysaa
hadalladan iyo heshiisyadan inay afka baarkooda yihiin laakiinse Trump uu maleegaya qadadihii dagaalka saad adigana ku bilowdayba horeyba xataa historyga saa usoo aragnay taariikhda ay jirto in maaragtay Iiraan ayadoo wada xaajoodii lagu jiro haddana la weeraray ma tiibay ka dhigan tahay mase maxaa laga leeyahay ilaa hadda sahro shirkan degdeg ah ee socda lama oga waxyaabaha sida gaarka looga hadlayo kulli arrinta Iiraan ayaa looga hadlaya ma waxa looga hadlayaa draftka ama qabi qoraalka ugu dambeeyay oo Pakistan ay soo gudbisay oo Caasim Muniir uu sheegay inuu soo gudbiyay madaxweyne Trump mise qidad cusub oo dagaal ayaa looga hadlayaa arrimahan marka waxay xoog sii saarayaan oo shakiga keenaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo ayaa Axios waxa ay warisay Netanyahu in uu aad u diidan yahay in Iiraan lala galo heshiis aysan ku jirin arrinta nuclearka dabcan waxaana uu riixayaa in dib loo bilaabo dagaalkii ka dhanka ahaa Iiraan isla markaasina la wiiqo madaxweyne Trump hanjabaadii ugu dambeysay uu soo qoray waxa uu sheegay in dabcan uu haddii Iiraan aysan heshiis qaadan sida uu yiri uu geysan doono duqeymo aan abidkeed dunida ka dhicin sida uu yiri dabcan marka ilaa hadda lama saadaalin karo dhinaca aqalka cad uu aadi doono ma waxay u hogaansami doonaan cadaadiska amaba baaqa dhinaca Netanyahu ka imanaya ee dagaal riixaya horena Trump waxa uu haystay cadaadis xubnaha jamhuuriyiinta qaar ka mid ah ay sheegayeen in Trump dagaalkan uusan ahayn dagaalkiisa isla markaasina Netanyahu uu ku riixay haddana waxaa muuqata in Netanyahu uu weli riixayo in Mareykanku uu markale dagaal la galo Iiraan dabcan xilli ay wada xaajiidoodu meel fiican marayaan waxaana muuqata dhinaca Israa'iil marnaba inaysan doonayn inay isku soo dhawaadaan Mareykanka iyo Iiraan taasi oo dabcan meesha ka saaraysa Israa'iil oo muddo taagneed in Iiraan ay khatar weyn ku tahay jiritaanka waddankaasi Israa'iil dabcan khubarada amaba khubarada gobolka la socota waxay sheegayaan in aftiyo la aruuriyo oo Israa'iiliyiinta laga aruuriyay waxyaabaha Israa'iil marka laga hadlayo u adeegsanayso Iiraan ay khatar ugu tilmaamayso inay tahay afti laga aruuriyo dadka Israa'iil in 60% ay sahro sheegeen in haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka ay gabi ahaanba ka baxayaan dalkaasi oo aysan sii joogi doonin isla markaasna dib meelihii ay ka yimaadeen ay ugu laaban doonaan meelaha ay ka yimaadeen oo dabcan wadamada bariga Yurub u badan Ruushka Belarus Ukraine meelahaas meelihii kala duwan ay ka yimaadeen dabcan waxa marka Israa'iil ay u muuqataa in ay doonayso ayna mar walba adeegsanayso in dadka ay ku jihayso inay arrintaas wax ka qabanayso oo nuclearka Iiraan ay meel saarayso isla markaasna ay meel ku soo ogaanayso laakiin Iiraan ayaa weli ku adkeysanaysa in hubkeeda uusan ahayn mid khatar ah isla markaasina uu yahay mid dhinaca rayidka loo adeegsanayo aysanna ka gurgurtamaynin inay ka gudubto amaba ay ka laabato xuquuqdeeda asaasiga ah heshiiska ama cahdiga NPT oo xakamaynta hubka nuclearka la xiriira dabcan waxaana xusid mudan in Israa'iil oo la sheego in hubka nuclearka ay haysato aysan ba cahdigaasi NPT ku jirin marka waa arrin dabcan aan iswaafaqaynin marka loo eego amaba muujinayso in aan si isku mid ah loola wada dhaqmaynin Israa'iil iyo Iiraan qadiyadooda nuclearka la xiriirta waa tahay dhinaca kale ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo Israa'iil waxa ay wadaa weerarada ka dhanka ah Lebanon ta koonfureed waxaana jirto in tiradada ay ku dhinteen tirada dhimashada ee Lebanon ku dhimatay tan iyo intii weerarka lagu qaaday Lebanon March labadeedii ayaa waxa ay tahay 3123 qof welina duqeymihii way wadaa dhinaca Iiraan waxyaabaha ay ku adkeysanayso ama markay u yimaadaan Pakistaaniyiinta wufuudooda ay kala hadlayso ayaa waxa kamid ah in dhammaanba la joojiyo si siman oo wadar ogol ah dagaalka dhan walba uu ka socdo furin walba ka socdo si heshiiskaasi loo amba qaado oo looga dhabeeyo marka Israa'iil dheesha malug baan kula jiraa lugna waa kala baxay ka wadaa nabadeynta iyo waxa socda iyo wixii hore loogu heshiiyey maxay u hirgelin laadahay arrintii xabajoojinta sahro hadda ka hor waxaan dhageysanin khabiir carbeed oo leh markasta oo aad maqashid Israa'iil ayaa heshiis xabad joojina la gashay ama Xamaas ama kooxo kale sida Xisbullah waxa ay tahay xabaddu waa inay ka joogsato dhinaca kooxda Carabta dhinaca Israa'iil xabaddu ma ahan inay ka joogsato waa inay dhinaca Carabta ka joogsato marka waxa muuqata marka eegna Gaza oo kale hadaan ku noqono heshiis markii Trump uu yimid bal gaaray jiray oo arinta Gaza laga gaaray ilaa hadda waxaan maqlaynaa Israa'iil maalin kasta inay duqeymo ama dil ka geysanayso marinka Gaza mana maqalno wax dhinaca Xamaas ama ay soo riday ama weerar ay qaaday marka waxaad u malaysaa hal dhinac inuu weerarka ka socdo
daanta galbeed oo kale maalin walba deegaameynta kooxaha yuhuudda deegaameynta dhibaatooyin rabshado aad u baahsan ayay u geysanayaan falastiiniyiinta dhinaca lubnaan oo kale tani marka xabad joojinta la gaaray wax ka hirgelay ma leh dabcan israa'iil waxay sii wadaa duqiimaheeda qaybaha kala duwan ee lubnaan laakiin xisbullah waxaad u malaysaa muddadii ay ka maqnayd furumaha dagaalka tan iyo markii hogaamiyahoodii hore la dilay inay aad isku soo dhistay hadda waxyaabaha laga soo warinayo gobolka waxay sheegayaan in diyaarado ay u maaran la'yihiin diyaarado drones ah oo fire optica ku shaqeeya ay u maaran la'yihiin ciidamada front jooga ee israa'iil ee koonfurta lubnaan ku sugan in ay diyaaradahaasi soo dirayso islamarkaasina khasaaro ba'an ay u geysanayaan taangiyada israa'iil horumarna ay ka samayn la'yihiin dhinaca furimaha inay kusii fogaadaan dhinaca webigataan marka waxaa muuqata xisbullah inay cudud cusub xoogaha la soo baxday maraykanka iyo dowladda lubnaan waxay ka wada shaqaynayaan in israa'iil xabad joojin lala gaaro taasina ay saamaxdo in xisbullah hubka laga dhigo laakiin xisbullah waxaad u malaysaa in awooddeedii ay muddadii ay ka maqneed furmaha ay dib isku soo dhistay islamarkaasina awood cusub ay la soo baxday oo ay ka mid yihiin diyaaradahan aadka u yaryar ee droniska ah ee ay ku hor istaagayso inay horumar sameeyaan ciidamada lugta ee israa'iil ee kusoo siqaan gudaha koonfurta lubnaan marka dhinaca iiraan mar kasta oo wada hadalka ay gelayaan waxay shuruud kaga dhigayaan kooxda xisbullah iyo ama lubnaan guud ahaan in dagaalkaasi laga joojiyo maxaa yeelay xisbullah waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn ugu xiran iiraan islamarkaasina u wada shaqeeyaan iyadu waxay ku tilmaantaa ama iiraan aan dhahna waxay ku tilmaamtaa xulafadeeda halka israa'iilna ay ku tilmaamto kooxaha sharta ee shiicada ah marka dabcan waxaad u malaysaa in go'aankan iiraan ku dhigan tahay ah in dagaalka lubnaan haddii aan la joojin dagaalkanna aan heshiis laga gaari karin oo labada dhinac ay isku xiran yihiin aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga maxamed bashiir cabdiraxmaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadkana waan la socodsiin doonaa warbixinada iyo wareysiyada ku salaysan arrinkan iyo wixii kasoo kordha aadna mahadsan allah waa mahadsan saara maxamed bashiir cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa suxufi degan gobolka virginia ee dalkan maraykanka aniga